السلام عليكم اصحابنا غنكسن او وعن يلانتين بس بالصومالي شانل هدي تاعي او شاد غوريسي صوب وقت شانل كان فضلا سبسكرايب صار ان غمبر كان فرو شي هو سو غادو خيالان سو دغ نمبر ولبا مانتو حي توستونا ام با وحين اسلا فلانقين دونا ام با فيرن دونا شنتا جيم او فيعن انت بدن لعقتا لغا هيلو تاس اون كو ليه انت بدن اكوريد ما لكن سد جيم ول او لا عيارو khasaare waa leeyahay faa'iidana waa leeyahay laakiin geeman waxa jira khasaaruhu ku yar yihiin oo inta badan adigu aad ilaalin karto faa'iido badan laga helo marka shanta game ee ugu fiican ana inta badan aan salaado lacag badan laga helaa ana inta badan aan ciyaaro dadkuna ay ku badan yihiin meelaha dafadina laga ciyaaro ayaan isla fiirin doonaa hadeen ugu dagalno game ka koowaad aan isleeyahay waa ugu fiican waa higher and lower game ka qoran tahay game kan oo kale waa higher lower waxa tiran ay ku soo baxsa tirada yar iyo tirada weyn ay fiirsanaysa tay tahay marka sano kale tahay 0.3 aad dhigato aad place bet tirado 16 buu leeyahay ma tiro weyn ku soo baxsa mise tirayr marka inagu hadana ka weyn oo kale 9 soo baxay win 0.85 weeyaan kan marka wax ku fiican yahay number duu ku soo baxo sagaashan iyo wax ka soo baxaan number ka baan tabal dhaha marka qaar ay ku saaraya 0.6789 ku saaraya lower ta tirado kale waa macquul hoos ku laakiin inta badan number ka weyn ayuu geeyaa kalabaad ay isla fiirin doonaa inta badan lacagaha laga helaa waa yahsiid ama yahsiidka nooc loo yaqaano oo noocana taas marka kaas waa kugu fiicanaysna oo wuxuu sameeyaa waa dhuwal weeyaan wuxuusu wuxuuna leeyahay dhabal taas wing fiicanna waa leeyahay hadda la soo saaray mararka qaar wuxuu leeyahay aduu faa'iido saa fiican uu leeyahay mana xumo ka saddexaad ee soo raaca waxa weejii inta dhaadba jira oo soo raaca waa swap line-ka waana raha ayaa soo raaca rawna wuxuu leeyahay isna inta badan faa'iido leeyahay oo hal xabo oo waxa ku jira inta badan khasaaraha ku jira oo la iska ilaaliya inta badan hadda take win baanasa faa'iidadeeda waa qaadanaysaa ku kala hadayn fiirno oo isna inta badan faa'iido laga helo waxaa jira dambaliskan faa'iido ayay leeyihiin iyagoo tuu dhinac dhigan kartaa hal dhinac dhigan kartaa way badan yihiin waxaa leeyahay inta badan adigu kuwaas laga faa'iidaysto checkpointkan kale waa cusub yahay hadda adu maalmihii ugu dambeysay lagu soo kordhiyay kan laakiin awal ma lahaan jirin checkpointkan laakiin kuwa kale mi haddaan soo fiirino dhan waxay leeyihiin weyn badan ayay leeyihiin faa'iido badanna way leeyihiin marka inka faa'iidaysta weeyaan checkpointkan oo kale wuxuu leeyahay faa'iido waxayna ku xiran tahay xadiga aad dhigana sidoo kale ay ku xiran tahay inta badan oo dhis marka ay ku dhufanayaan sas markaa waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysta.